ee waa tahay asma asmaan dhankeeda imanaya waxaad tihiin marka loo eego fanka aada wadaagtaan iyo heesaha iyo shaqadan idinka dhexaysa marka laga tago marka laysu keena eego saaxiibo aada isugu dheer baa tihiin laba iyo laba dhankiinima saaxiibo aada oo inta weliba laydinku tilmaamo saaxiib ama hedad ehelisu ah oo kale marka loo eego sidaad isu jeceshihiin ee aada dhib iyo dheefba u wada qaybsataan warkaasi adigu markii uu kusoo gaaray waxaan maqlay qofka ugu badan ee lasoo weydiin jiray inaad adigu tahay sideed adiguna arinkaasi wax ma ka tiri goormay nafta ka baxday bismillaahi raxmaan aan ku dhahday imika ila joogtay sidiiba ilaa caawa ugu dambaysayso udmisa gutirma hadli karaysa markay aamin bismillaahi raxmaan maxay u hadli karaydu mooyba nooshaan kulayay waxba ma dhicin marka wallaahi rashuud badan ugu yaalta anigana inta hiilkayga heesaayan ugu talagalay awaan haye oo arintaa ka hadlaysa waan gartay marka waxaa leeda caawa sidii hore mahe waan cadhaysan waa la iska geelaan waataay allayla caawa mar haddaad cadhaysan tahay heestaasina bal waa inaanu daawano iyo waxa ay ka hadlayso iyo weliba dareenka ee dee labadiina magacna dabcan way ku jireen baa filaya soo ma haye asmay codkaagii macaanaa muusigii macaanaa ee axmed weli Yeah.
بشد لوگو ڈی بی آئی